hadii aan wax yar warbixin idinka siiyo xaaladda guud ee coronavirus ee waddankeena. Tirada ilaa iyo hadda waa lixdankii xaaladood ee xalay aan idinka siinay warbixinta. Maanta laabka aad ayuu mashquul u ahaa, marka waxaan dibaynaa caawinay inay soo bixitoon ama berisuki insha allah tacaala risalkii maanta ukeena qaada. Xaaladda waa sidi, waxaan rabaa inaan hoostaka ka xariiqo in dhaqaatiir badan oo ilaa iyo 8 cadadooda ay tahay nambarkooda uu yahay ay qaaday cudurkan coronavirus. Dhaqaatiirta waa dadka ugu horreeya dagaalanka ku jira, waa dadkii xanaaneynaya dadka cudurka qaba. Waxaa loo baahan yahay taxadar zaa'id inay sameeyaan dharkii ay xiran lahaayeen marka ay qof ka shakiyaan, loo yaqaanay protective gear-ka iyo okyaalihii iyo wax allaale wixii ka xakameynaya inuu cudurka u tallaabo waa inay mar walba ku dadaalaan. Wasaaradda Caafimaadka wax allaale wixii soo gaaro oo deeqa ama ay soo iibsato oo qalab ah waxay isku dayeysaa in isbitaalada dadka waaweyn qaabilaan inay wax ka siiso, in meesha lagu karantiilayo la geeyo, in yacni laga taxadaro dadkii daaweyn lahaa dadka xanuunka qabay cudurka. Ilaahay ha naga yasiro cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa. Weli waxaan siinaynaa walaalaheen Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan taxadarkooda inuu sarreeyo, in maaragta shirarka la iska yareeyo, in la kala deeraado oo social physical distancing la sameeyo oo ilaa iyo ugu yaraan 2 meter la isku jirsado, inaanan meelaha buuqa la isugu tegin, inaan yacni bannaamada iyo meelaha ciriiriga la isugu tegin, cid walba oo aan dan degdeg ah qaas ah lahayn.